بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كيني هره waxaan uga soo hadalnay Java Collections qaybta istaaga. Waxaan soo aragnay istaag waxa uu yahay iyo sida uu shaqeeyo iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Sidoo kale waxaan soo aragnay simple example oo aan ku dhisnay istaag anagoo isticmaalayno galaaska library ku jiro oo Java Collections API. Sida aan soo sheegnay casharkan labaad waxaan ku arki doonaa hadduu Ilaahay idmo istaaga markii aan rabno inaan anaga dhisano oo midkiiba divined-ka aanan isticmaalin waxaan u implement gareyn karnaa laba way. Marna waxaan isticmaali doonaa dani array oo wuxuu noqon doonaa magaca galaaskeenu array istaag. Marna waxaan ku implement gareyn doonaa linked list oo lagu magacaabo galaaskaan abuuran doono linked istaag. Waxaan ku hormaraynaa marka implementationka istaaga iyadoo la isticmaali doono array. Galaaska abuuran doono waxaan ku magacaabi doonaa array istaag oo micnaheedu tahay istaag arraygii in aan u ekeysiino inuu u shaqeeyo sidii istaagii oo kale. Elementsku hal dhinac ay ka soo galaan isla halkaas dhinacna ay ka baxaan. Waxaan isweydiinaynaa marka waxyaabaha aan u baahannahay. Sida aan la soconaba arraygu capacity-giisa ama godadka uu leeyahay waa fixed. Number of cells-ka ama inta god uu leeyahay ayaa waxa lagu magacaabaa capacity. Capacity-ga arraygeenu marka waa fixed. Marba haddii aad abuurtid oo object ka abuuratid iskuma dayi kartid in aad ka bedeshid size. Sidaan ognaaba arraysku waa fixed size data structure. Collectionska qaybta wuxuu ku jiraa marka linear-ka nooca static ah oo size-kiisa marba haddii aad abuurtid waxba kama bedeli kartid. Annaga waxaan rabnaa marka in arraygan shanta godad tusaale ahaan 5 god haddii aan abuurano markaan 5 shay kusoo darno mid lixaad haddii aan u baahano waxaa dhici doono exception oo overflow exception uu buuxa ayuuna dhihi doonaa. Si marka aan u xalino baahidaas qofka user-ka uusan u dareemin inuu buuxsamayo markasta uu buuxsamo waxaan sameynaynaa automatically expanding inaan ku sameyno oo capacity-ga aan ballaarino. 5 god oo ah tusaale ahaan waxaan abuuran doonaa array la magaca midkaan 5 god oo ahay oo kale waa ka badinaynaa length-ga oo waxaan ka dhigaynaa 10 god camal. Elementskii midkii hore ku jirana waa soo koobiyeynaynaa oo waxaan ku shubanaynaa midkaan cusub. qaabka marka trigger u isticmaali doonaa in aan expanding ku sameyno maadaama size-ka aan la bedeli karin mid cusub aan abuuranaynaa xogtii oo kusoo koobiyeynaynaa size-kiina waan ballaarinaynaa. Galaaska aan abuuran doono waxaa lagu magacaabaa array istaag waa generic type haddii aad fiirisid data type kasta uu qaadan doonaa oo object-ga markii laga abuuro ayaad specification u sameyn doontaa nooca data type-ka uu qaadan doono. Galaaskeenan wuxuu yeelan doonaa 3 variables. Wuxuu yeelan doonaa constant variable oo lagu magacaabo default capacity. Array markaad abuuraysid waa qasab inta god uu yeelanayo inaad sheegtid. Haddii qofka marka uu sheegi waayo by default waxaan qaadanaynaa inaan u abuurno 2 god ama 2 cell. Sidoo kale waxaan u baahannahay variable lagu magacaabo top. Topku 2 shaqo noo qaban doonaa. Wuxuu nala socon doonaa godka ama indexka wax lagu soo shubi doono maadaama array aan isticmaalayno. Sidoo kale wuxuu noo qaban doonaa how many elements ah meeshaan ku jirto. Tusaale topkeenu hadduu 0 yahay micnaheedu waxay tahay meeshaan waa empty. Topka hadduu 0 yahay waa empty oo 0 elements ah ku jiro. Godka ugu horeeyo wax lagu soo shubi doono indexkiisuna waa 0. Haddii topkeenu hal uu yahay wuxuu noo sheegi doonaa hal element inuu ku jiro maadaama godki 0 wax ku jiraan. Markasta wax lagu daro topkan waxaa la dhihi doonaa plus plus. Markasta wax laga jarana waxaa la dhihi doonaa minus minus. waxaan kale u baahannahay array istaag. Arraygeena magaciisa waxaan u bixinay istaag. Waxaan ka dhignay generic type oo data type-kiisa waxaa la sheegi doonaa markii object la abuuro. maadaama array aan abuurayno qaabkaas aan u isticmaalaynaa. Variableska markii laga soo gudbo galaaska wuxuu iska leeyahay constructors. Constructor-kaani waa default no argument constructor. wuxuu noo abuuri doonaa array lagu magacaabo istaag oo empty ah isagoo isticmaalaya default capacity. haddii qofka wax size uu sheegan waayo by default waxaan u abuuraynaa 2 god. Topkana markasta waxaan kasoo bilaabaynaa 0. This default capacity keywordkan this waxaa loo isticmaalaa inaad u wacatid constructor-ka galaaskan kula jiro oo parameter-ka leh. waxaan u baas gareyn doontaa default capacity 2 god aan markaasna loo abuuri doonaa topkana 0 laga soo bilaabi doonaa. intaan labaan sar soo celin lahaa waxaa iga filan halkan statement anigoo qore. midkaan labaad array istaag constructor-kiisa labaad wuxuu qaadan doonaa parameter. Parameter-kan waxaa lasoo sheegi doonaa markii object-ga la abuurayo. qofku haddii uu yiraahdo tusaale ahaan 10 god iyo abuur
toban god array ahana loo abuuri doonaa. Specified capacity ama qofka size-ka uu soo sheegtaa loo abuuri doonaa. mar kastana topka ama godka ugu horeeya waxaa laga soo bilaabi doonaa wax lagu shubayo 0. qaybtan haddii aan fiirino statementigan stack equal t oo brackets angle brackets ee la socdaan new object initial capacity. new object array isku ma dayi kartid array generic si direct inaad u abuurto. si aad array generic u abuurno waxaan isticmaalaynaa trick. waxaan abuuranaynaa marka hore array of objects oo objectan waxaan ka abuuranaynaa object size-kiaan siin doonaa. kadib waxaan sameyn doonaa typecasting ama conversion inaan generic u bedelno. haddii markaa isku daydid array generic inaad abuurtid ma abuuri kartid, lama ogolo. waxaan sameynaynaa marka array of objects inaan abuurano oo size-kii qofka uu sheegta aan ugu shubno kadibna aan u bedelno generic type. hadda sidaas waxaan ku haysanaa array generic ah. bush iyo bob iyo big operationska iska lahay glasskeeni ama collectionkeena stack operationskaas marka waan u wacanayna keliya hadda, laakiin inaga implement gareynayno. bush markii la sameynayo oo wax return table ma lahan, wuxuu qaadan doonaa hal element data type-kiisana lama ogo oo generic. elementiga lasoo sheegay ayuu wuxuu ku dari doonaa stackeena. qaybta looga soo darayo marka waa meesha topka. haddii uu buuxsamana oo loo baahdo waxaa lagu sameyn doonaa expand. inuu buuxsamo waxaan ku ogaanaynaa marka inaan marka hore iska jeegaran. waxaan leenahay haddii size-ka ama inta shay oo meesha ku jirto ay la ekaato godadka uu iska leeyahay arraygeena. 5 godaa haystay 5 shay ku jirto uu buuxa waayo. waxaan sameynaynaa marka expand. haddii 2 god aan haysanay oo 2 shay ay ku jirto number of elementskeena uu buuxa, expand aan sameynaynaa. expanding qaabka loo sameynayo waa expanding waxaan u sameynaynaa arraygeeni mid la magac aan sameysan doonaa. waxaan sameynaynaa marka wixii ku jiray inaan soo koobiyeyno inta ku shubno arraygii hore wixii ku jiray inaan soo koobiyeyno oo inta ku shubano. size-kii ama capacity-gii inta length-giisa uu leeyahay inta god uu lahayna waxaan sameynaynaa inaan sii dheereyno ama aan ballaarino. tusaale new length uu qaadan doonaa. size-kii kii hore uu lahay ama length-giisa waxaan ku dhufanaynaa 2. hadduu 2 god ahay wuxuu noo noqon doonaa 4 god. haddii 5 ahay awal uu buuxsamay waxaa heli doonaa 5 2 lagu dhufto 10 5 kaloo banaana heli doonaa. mar kasta inta god oo kaa buuxsamtay oo kaloo banaana heli doontaa. expanding qaabkaan u shaqeyn doonaa marka. mar kasta waxaan sameynaynaa stackgeena oo array name-keena indexka wax lagu shubi doonana topka ayaa noo sheegi doona. marka ugu hore 0 laga soo bilaabi doonaa. godka 0 waxaa ku shubtaa shaygii elementigii la keenay. mar kastoo wax lagu daro topka waxaa la dhihi doonaa balas balas. topka wuxuu noo sheegi doonaa marka godka wax lagu soo shubaa indexkiisa iyo number of elementska meeshaan ku jiro. size wuxuu qaban doonaa inuu noo soo return gareeyo topkeena hadduu 4 yahay number of elementska meesha ku jiro waa 4. topkeena hadduu 0 yahay number of elementska meesha ku jiro waa 0, waa empty. mar kasta ay topka ayaa noo sheegi doono number of elementska meesha ku jiro. sidoo kale waxaan haysanaa is empty. is empty waxay qaban doontaa inuu noo soo return gareeyo true hadduu stacku empty yahay. hadduu false hadduusan empty yahay wuxuu soo celin doonaa false. sidee ku jaagareynayna marka return type-kiisu waa boolean. wuxuu soo return gareynayaa hadduu topku leeyahay 0 true, haddii kalena false ayuu soo celin doonaa. waxaan sameynaynaa sidoo kale bob wuxuu noo qaban doonaa in uu ka remove gareeyo elementiga ugu dambeeyo meesha lagu daray. generic type waa return type uu leeyahay. elementiga ugu dambeeyo meesha lagu daray ayuu tuuri doonaa uuna soo return gareynaa shaygii la remove gareeyay. haddii marka empty uu yahay exception aan dhici doono waxaa loo yaqaanaa empty exception. exception-kan uu diyaarsan yahay wuxuu ku jiraa Java library-ga ama Java collections API. number 1 marka bob sameynayo ama wax remove gareynayo waxaan iska jeegareynayaa stack-gana wax ka tuuri rabo horta wax ma ku jiraan. hadduu empty yahay exception la soo tuuri doonaa. hadduu empty waxaan ku ogaanaynaa marka hadduu topka leeyahay 0. hadduusan empty ahayn topka hala laga jari doonaa. sababta hal looga jarayo waxay tahay topku markaas wuxuu taagan yahay godka wax lagu soo shubi doono ee wax kuma jiraan. kii ka horeeyo marka wax ku jireen la tagi doonaa. intaan la tirtirin godkaas waxaa lagu shubi doonaa qiimihii ku jiray variable result. elementiga aan remove gareynayno waxaan ku keedsanaynaa result si hadhoodii aan dhahno shaygaana tirtirta. godkii wax laga remove gareynayo markii loo imaado waxaan ku shubaynaa null. godkii wixii ku jira meelaan ku keedsanay kadib godka waxaan ka dhigaynaa clear oo null ayaan ku shubaynaa.
hadhow waxaan soo return gareynaynaa result variable-ka waxaan noo hayaa marka removed element-igi big ayada waxay qaban doontaa waxna ma remove gareynayso waxna ma ku darayso laakiin wuxuu soo celin doonaa ama uu noo soo aqrin doonaa shaygii ugu dambeeyo meeshaan lagu daray haddii marka uu empty yahay sidoo kale exception soo tuuri doonaa waa iska jeegareynaynaa hadduusan empty ahayn wuxuu soo return gareyn doonaa array staggeena godka topka uu tilmaamayo wax lagu soo shubi rabo kii ka horreeyey halaa laga jari doonaa wuxuu noo soo return gareynaa marka arraygeenii godka topka wax lagu soo shubi rabo oo waxba ku jirin godkii ka horreeyay u dambeeya wax lagu soo daray top minus 1 micneheedu waxay tahay godkan wax lagu soo shubi rabo kii ka horreeyay ugu dambeeya wax lagu soo daray noo soo akhri meeshan waxaa ku jira marka keywords throws iyo throw waxay ku kala bedelan yihiin haddii methodkan ama functionkan isticmaalayna uu exception soo tuuri karo lacalla qaybta headerka waxaan ku daraynaa keywordka loo yaqaano throws waxaan raacsiinaynaa type of exceptionka ama exception typekeena ama nooca exceptionka dhici doono waxaa loo yaqaanaa empty stack exception haddii exceptionkii la filayo uu dhaco waxaan isticmaalaynaa throw waxaan object ka abuuranaynaa exceptionka noocaana ama galaaska meesha noo yaalo empty stack exception hadhow waxaa la dhihi doonaa exceptionkaana dhacay haddii marka exceptionkii uu dhaco meeshaana lagu joojin doonaa methodka intaan ka dambeysa lama fulin doono marka methodkii waa laga soo bixi doonaa markastaay meesha exceptionka ka dhaco ayaa lagu joojin doonaa exceptionkan haddii aad fiirisid empty stack exception wuxuu ku jiraa library-ga java.util empty stack exception waa mid diyaarsan haddii aad rabtid adiga ayaa diyaarsan karo empty collection exception mid la laho ayaan isku dayaynaa inaan samaysano kadibna uu soo return gareeyo exceptionka nooca dhacay waxaan rabnaa marka inaan implement gareyno codeka haddaan aragnay oo annaga aan qorno waxaan aadaynaa editorkeena java IntelliJ IDE editor waxaan isku dayaynaa marka inaan test gareyno ama codekii aan demogiisa aan qorno array stack glass lira abuuran doonaa projectiga markaa imaano waxaan samaysanaynaa glass lagu magacaabo array stack glasskeena waxaa lagu magacaabaa array stack glasskeena waxaan ka dhigi doonaa generic maadaama aan rabo inaan generic ka dhigo waxaan ku dari doonaa placeholder waxaan leeyahay t qasab maahan waxaa isticmaali kartaa any letter aa u baahan tahay ama xarafka rabtid ama wixii aad magaca meeshaas identifierka aad u sameynaysid galaaskeenan hadda waa generic glass oo waxaan ku garanaynaa inuu yahay generic waxaan u sameynay placeholder number 1 waxaan u baahanahay inaan sameysano variableski number 2 waxaan u baahanahay constructorski oo iska lahaa galaaskeena number 3 waxaan u baahanahay operationski ama si kale haddii aan u dhigno waxaa loo yaqaanaa methods ayadana in aan sameysano intaan ayaan isku dayi doonaa inaan sameysano sidoo kale waxaan u baahanaa marka operations oo noqon doono methodskii ama waxyaabihii shaqada noo qaban lahay functionskii waxaan ka bilaabaynaa marka variableska aan u baahannahay number 1 waxaan u baahannahay variablesku badanaa waxaa laga dhigaa private waxaan ka dhiganaynaa private waxaan leenahay sidoo kale private static final constant aan ka dhigaynaa integer default capacity haddii marka qofka size uu soo sheegan waayo waxaan isticmaali doonaa default capacity-gan oo ah 2 static waxaa uga dhignay inay wada sheergareeyaan all objectska galaasku hoos tegi doonaa object gooni uma laha private sidoo kale waxaan samaysanaynaa private integer topku wuxuu noo qaban doonaa 2 shaqo number of elementska meesha ku jira inuu noo ogaado sidoo kalena uu noo soo celiyo godka wax lagu shubaa inuu noo sheego waxaan abuuranaynaa array lagu magacaabo stack datatypekiisa ma sheegi doono waxaan ka dhigaa generic waxaan u baahanaa marka constructorada u baahanaa laba kala qaadaynaa mid parameter leh iyo mid aan lahayn aan ka bilaabo midka parameterska leh waxaan leenahay array stack sidoo kale waxaan leenahay data maxaa la dhahaa parameters ma qaadan doono midkan waxaan kaloo samaysanaynaa mid kale oo la yiraahdo array stack isagana hal parameter qaadanayo oo ah initial
capacity topka wuxuu kasoo bilaabi doonaa 0 arrayga waxaan leenahay stack equal new object oodu waa capital waxaan siinaynaa initial capacity array of objects aan abuuranay waa inaan type casting sameynaa oo aan u bedelnaa that typekiisa generic waxaan nagala raba generic waxaan siinay object type waxaan leenahay marka type casting samey oo waxaa loo bedeli doonaa generic array stagga mid constructorka parameterska aan lahayn intaanoo kale u qaban doonaa laakiin meeshaan keliya waxaa ka bedelnaa doonto default capacity hadii tusaale intaan geeyo inta waxay noqon doontaa default capacity defaultiga ayuu qaadan doonaa oo laba gudo abuuri doonaa haddii aad fiiriso marka intaan iyo intaan waa isku mid oo shaqadan midkaan aan qaban karo haddii marka aan rabo inaan intaan soo celcelinin aan comment iska saaro waxaan sameyn karaa inaan dhaho waxa igu wacdaa constructorkaas waxaan u baas gareysaa default capacity halkan statementi iyo labadan sadar waa same haddii marka intaa qori lahay waxaan uga maarmi karaa intaan keliya keywordkaas this anoo ka faa'iideysanayo inaan constructorkan uu wacdo midkaan kale oo u baas gareeyo default capacity hadda inta lagu bedeli doonaa markastana topka waxaa laga soo bilaabi doonaa 0 operationska inaan u imaano marka operationska aan sameysan doono waxaan ka bilaabeynaa push waxaan kaloo sameysanaynaa size waxaan kaloo sameysanaynaa pop waxaan kaloo sameysanaynaa peak waxaan kaloo sameysanaynaa is empty push markii aan sameynayo number 1 waa inaan ogaadaa horta inuu buuxiyo in kale waxaan ka bilaabeynaa marka size ku return table leeyahay wuxuu soo celin doonaa integer waxaan leenahay waxaan noo soo return gareysaa keliya topka data sheegnay topka wuxuu noola socon doonaa aan dhahnay number of elementska meesha noogu jiro push markii aan sameynayo marka waxaan leenahay wax uu soo celinayo ma lahan waa void push element uu qaadan doonaa data typekiisu waa generic waxaan leenahay marka if inuu buuxo full yaa iska jagareynayna if sizeku oo la ekaado stack arraygeeni dot length haddii godadka iyo shayaasha ku jira isla ekaadaan waa full waxaan sameynaynaa expand capacity sizekii inaan expand ku sameyno waxaan u baahnaa marka methodkan inaan sameysano oo ah expand capacity in sizekii aan balaarino waxaan ka dhigaynaa return modifierkiisa private waxaan leenahay return type ma lahan waa void expand capacity expandinga qaabka loo sameynayo stack magaciisii oo kala isticmaaleynaa waxaan leenahay marka arrays dot copy of waxay isoo copyeysaa kii hore wixii ku jiray lengthigiisana kii hore waxaad sameysaa waxaa ku dhufataa labo qasab maahan wixii aad rabtida ku dhufan kartaa anaga waxaan rabnaa keliya laba god hadday iga buuxsanto in haddana laba god kale laga abuuro haddii haddana afar iga buuxsamaan in afar kale lagu sii daro qaab noocaas kale expand marka aan ka qaado commentiga markasta waxaa la sameyn doonaa hadduu buuxsamo in expand lagu sameeyo shayga inaan ku darnaa nagala rabaa arraygana stagga lagu magacaabaa indexka wax lagu soo darayo data sheegna waxaa noola socdo top equal elementiga noogu daraa leenaa markastoo bush aad sameysay topka waxaan dhihi doonaa balas oo waxaa noogu dartaa hal godka ku xigu tegi doonaa waxaa noo sii diyaarinaa godka wax lagu soo daraayo indexkiisa bush marka qaabkaan u shaqeynaa hadduu buuxo expand sameey elementigiina waxaa la sameyn doonaa in lagu daro godka uu topka tilmaamayo topkana halaa lagu dari doonaa bob markii aan sameynayno waxaan iska jeegareynaynaa inuu empty yahay ku ogaanaynaa marka emptygu wuxuu soo return gareyn doonaa boolean true and false waxaa leenahay is empty wuxuu soo return gareynaa keliya topku hadduu la egyahay 0 topku hadduu 0 la egyahay true soo celinaa haddii kalena wuxuu soo celin doonaa false aan u imaano marka bob waxaan rabaa inaan remove gareeyo elementii ugu dambeeyo meeshaan lagu soo daray hadhowdina aan soo celiyo oo aan dhaho aan soo return gareeyo qofka u sheego aan dhaho shayga aan remove gareys waxaan ka bilaabi doonaa marka return table leeyahay bob wax parameters ma lahan haddii empty uu yahay haddaa xustay data hadduu empty yahay exception soo throw gareynayna aan dhaha exception kala soo throw gareynaya waxaa ka horeysa methodka marka hore inaad u sheegtid inuu meeshaan ka dhex dhici karo exception waxaa leenahay marka
exceptionka nooca lasoo tuuri doono waa empty stack exception. hadhowdii haddii empty uu noqdo waxaan soo throw gareynaynaa object aan ka abuurnay galaaskaas. waxaan leenahay throw new empty stack exception. class namekaan isticmaalaynaa marka. hadduusan empty ahayn markasta oo la remove gareynayo topka waxaan kasoo jaraynaa hal maadaama godkaas waxba aysan ku jirin. waxaan abuuranaynaa variable lagu magacaabo removed element. shayga la tuuri rabaan ku keedsanaynaa marka. staggeena godka uu tilmaamayo topka waxaa leenahay waxa ku jiro waxaa noogu shubtaa removed element waa shayga la tuuri rabo. kadib staggeena godka topka uu tilmaamayo waxaa leenahay tirtir oo waxaa ku shubtaa null. hadhowdii marka uu dhamaado shaqada waxaan soo celinaynaa ama aan soo return gareynaynaa removed element. qofku wuu soo daabacan karaa hadduu rabo meel kale ku keedsan karaa. bob ayadana qaabkaan u shaqeyn doontaa empty yana iska jeegaraysid hadduusan ahayn topka halka jar shayga la tuuri rabo meel ku keedso kadib godkaas nal ka dhig. big markaa raba inaan sameeyo waa maxaa la conceptiga marka hore waxaan iska jeegaraynaa inuu empty yahay. hadduusan empty yahay waxaan soo akhrin doonaa shayga ugu dambeeya lagu daray ayadoo waxna kuma darto waxna ma remove garayso. return table leedahay big asaga laftigiisu wuxuu soo throw gareyn doonaa empty stack exception. haddii empty uu yahay marka staggeeno empty haddii aan isku dayno inaan sameyno shaqadaas waxaa noqon dhici doonto in lasoo throw gareeyo empty stack exception. haddii kale waxaan soo return gareynaynaa array staggeeni godka topka uu tilmaamayo wax lagu soo shubi rabo faaruqa godkii ka horreeyay oo ah midkii ugu dambeeya aan kusoo darna meesha. hadda marka staggii waa implement gareynay all operations kama sameysan aan tijaabina bal inuu shaqeynayo. awal stag waxaan ka abuurin jirnaa haddaa xasuusatid mid library ku jiro oo lagu magacaabo java.utility-stack. hadda waxaan ka abuuranaynaa galaaskeenan. galaaskeenan waxaa lagu magacaabaa array stack. aan isku dayo marka hadda intaan aan comments ka soo saaro waxaan abuuranaynaa marka array stack. galaaskaas waxaan ka abuuran doonaa object. waxaan leenahay array stack generic waayo waxaan siin doonaa integer ama waxaan siin doonaa string. integer kaliya qasab maahan. waxaan leenahay marka names equal new array stack. haddii marka qofka uusan wax size ama capacity uusan soo sheegin by default waxaa loo sameyn doonaa laba god kana la fulin doonaa wuxuu noo sameyn doonaa laba god. haddii uu size soo sheegto tusaale ahaan meeshaan wuxuu dhihi karaa waxay abuurtaa saddex god iyo abuur dhihi karaa oo waxaa loo abuuri doonaa capacityga arraygeeni saddex god noqon doonaa. inaan wax ku darnaa isku dayna marka names waa array stack object aan ka abuuranay dot push waxaan ku dari doonaa element tusaale ahaan cali cabdullaahi. waxaan kaloo kusoo dari doonaa cusmaan keedi. waxaan kaloo kusoo dari doonaa xaawa maxamed. staggeenan hadda haddii aa fiirisid waxaa ku jiro 3 elements. haddii aan rabo inaan ogaado meeqa elementiya meeshaan ku jirto waxaan isticmaali doonaa waxay soo daabacdaa leeyahay sizeka staggeena. staggeena sizekiisa waxaa noo hayo names dot size. number of elementska meesha ku jiro asaga ayaa noo soo daabici doonaa. fiirino number of elementskeenu waa 3. waxaan rabnaa inuu noo soo daabaco 3. wuxuu noo soo daabacay 3 elements. haddii aan rabo marka inaan ogaado topka waxa ku jiro ama shayga ugu dambeeyaan kusoo daray waxaan isticmaalaynaa haddaa xasuusatid dot big oo ah shayga ugu dambeeya lagu daray isoo aqri. xaawo maxamed soo aqrin doonaa marka xaawo maxamed. haddii aan isku dayo inaan remove gareeyo waan soo daabici karaa. haddaa rabo shayga la remove gareynaya meelaa ku keedsan karaa string. waxaan dhihi karaa sidan string out equal names.bob. names.bob wuxuu soo return gareyn doonaa shayga la remove gareeyay inta ayuu noogu keedin doonaa. hadhowdin waxaan soo daabiceynaa removed elementiga. removed elementigana markaan waxaa noo hayo out variablekaas aan ku keedsanay. aan tijaabino. hadda waxaa la tirtiri doonaa keliya magacii ugu dambeeya oo ahay xaawo maxamed. haddii mar labaad aan topka fiiriyo maxaa ku jiri doona markaan
maadaama midkaan la remove gareeyay sidaan noqon doonaa. topkan waxaa ku hari doono Cusmaan Geedi ugu dambeeya. hadda haddii aan soo reetaan gareeyo topka after bob markii aan sameeyay kadib aan fiirino marka topkan wax ku jiri doono. hadda haddii aad fiirisid xaawa awal ku jira waa la remove gareeyay, Cusmaanaas ugu dambeyn doono markaas maadaama elementiga ugu dambeeyay la tuuray asaa ugu dambeyn doono. inuu empty in kale waxaan ku ogaanaynaa is empty inaan isticmaalno. tusaale haddii aan sidaan dhaho name is dot is empty markaan faaruq maahan wuxuu soo celin doonaa false. haddaa fiirisid waxaa ku jiro marka false oo ay empty maahan. araygana godad kala abuuray 3 ay ahaayeen. haddii aan isku dayo qof kale inaan ku daro oo aan dhaho meeshaan waxaan ku dartaa Faarax Kaafi, haddii aan soo ran gareeyo u shaqeynaa wax error ma imaan doono. sababtoo ah waxaan sameynay 3 god oo markuu buuxsamo 3 labaa lagu dhufan doonaa, 6 god aana loo sii abuuri doonaa, 4taana waa lagu koobiyen doonaa. maxaa heli doonaa marka godad kale oo dheeraad oo bannaan. markastuu buuxsamo waxaa sameynaa marka expand, qofka userka ma dareemi doono. exceptionka nooca aan isticmaalnay haddii intaan usoo laabano mid hore u diyaarsanaa isticmaalnay waxaa lagu magacaabaa empty stack exception. waxaa samaysan kartaa exceptionka adiga ayaa define gareyn doona. class leader empty collection exception aan samaysanayna wuxuu soo dhaxli doonaa runtime exception. hadhow kana ku bedelno waxa dhici doonaa fiirina marka. waxaan abuuranaynaa new java class oo lagu magacaabo empty collection exception oo micnaheedu tahay classkan anaga ayaa define gareysanayna. classkan haddii aad fiirisid wuxuu soo dhaxli doonaa java markii la joogo extends waxay noo sheegi doontaa inuu inheritance ka jiro meeshaan. classkan marka waa child classkii ama sub class wuxuu soo dhaxli doonaa classkan parentiga ama super classka. kaliya meeshaan waxaan ku samayn doonaa constructor oo classkan iska leeyahay empty collection exception. parameter aan siin doonaa string ama haddii aad rabtid waa ka dhaafi kartaa. haddii aad marka parameter aan siiyo collection hadhow markii inta la yimaado waxaa leeyahay super. keywordkan super waxaa loo isticmaalaa constructorka ku jiro meeshaan oo ah sub classka hadduu rabo inuu u wacdo constructorka ku jiro super classka. waxaa leenahay super waxaan baas gareynaynaa string ama qoraal parameter aan siinaynaa this collection is empty. collectionkan waa empty hadduu istaag yahay hadduu wax kale yahayba waxaa leenahay waa empty. classka abuurno dhan waa intaan marka empty collection exception wuxuu soo dhaxli doonaa classkan constructor parameter leh. kadib super waxay u wacan doontaa constructorka parentiga ama super classka. qoraalkan ayay u baas gareyn doontaa. haddii aan inta usoo laabano meeshii aan isticmaalaynay empty stack exception waxaan ku bedeli karnaa empty collection exception. hadhowdii markii lasoo throw gareynayo objectiga waxaan ka abuuri doonaa empty collection exception. parameter u baahan yahay waxaan siin doonaa stack. waxaa lii doonaa stackan waa empty, the stack is empty. su'aalaha aan tijaabino qaabka u shaqeynayo. inta markaa imaano anoona waxba ku darin ama waxba ku sameynin aan comment iska saaray intaan. haddii aan dhaho names.bob haddii aan isku dayo marka bob inaan sameeyo anigoon waxba ku shubin oo isagoo empty ah waxa dhici doona aan fiirin. meeshaan waxaan loo soo daabacay this stack is empty. haddaan ku laabano meeshaan this collectionkanna waxaa lagu bedeli doonaa parameterkan oo soo baas gareynay this stack is empty. haddaa rabtid marka waxaa samaysan kartaa mid aan parameters lahayn oo qasab ma ina parameter aad siisid. haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa, haddii aad rabtidna waa siin kartaa. hadda marka exceptionkan waa mid anaga aan define gareysanay. waxaan soo dhaxli doonaa class la yiraahdo runtime exception oo ku jiro library. keywordkan waxaa u isticmaalaynaa dhaanay classka jaldiga markuu u wacanayo constructorka classka parentiga. hadda marka waxaan implement gareynay ama aan dhameynay array stack. stackani inaan ku dhisnay arrays anagoo arrayga u ekeysiinayno sida stackii oo kale inuu noo shaqeeyo. waxaan ku dari karnaa, waxaan ka remove gareyn karnaa. sidoo kale waxaan isku daynay inuu yeesho maxaa la dhahaa qaabkii u shaqeynaya midkii library ku jiray oo ahaay
java.util.stack. Implementationka marka haddii laga sheekeeyo array stack qaabkaan u dhici doonaa haddaa rabtid waxaa rabtid waa kusii darsan kartaa methodska aad u baahan tahay implementationkooda waa kusii dari kartaa. intaana ku ekeenaynaa next tutorial wuxuu noo noqon doonaa hadduu ilaaha idmo linked stack